iska horimaad ayaa waxa uu ka dhacay isgoyska manobolio ee degmada shibis ee magaalada muqdisho waxa uu udhexeeyey ciidamo milatariga iyo kuwo booliisa oo ka wada tirsan dowladda soomaaliya iyagoo isku adeegsaday hub culus oo laga maqlayay inta badan degmada shibis iyo degmooyinka dariska la ah gaari cabdibilaa ayaa lagu gubay iska horimaadka waxaana gaariga lahaa xildhibaan cabdulahi maxamed nuur oo ka tirsan golaha shacabka sida uu u xaqiijiyay dalsan tifi oo la xiriirtay xildhibaanka dagaalka dhex mare ciidamada boliiska iyo milatariga ayaa la sheegay inay ku dhinteen laba askari oo labada dhinac ah ilaa iyo hadda ma jiro wax wara oo ka soo baxay laamaha ammaanka dowladda oo ay uga hadlayeen iskormaadka galabta ka dhacay isgoyska manabolio ee degmada shibis gaarigan ayaa waxaa lahaa cabdulaahi maxamed nuur oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka waxaana dad goobjoogaa leh ay sheegayaan in gaarigan lagu dhuftay bombo o o ay ku dhufteen ciidamo booliisa oo markii halkan lagu samaynayay gaariga ay ka dulyimaadeen kenaan cabdulqaadir xuseen warbaahinta dalsan muqdisho